qoysaska khilaafkood wuxuu ka bilowdaa baswarka aad soo wareejiyay Facebook iyo kii maxuu ahaa mobilka isticmaalaysa iyo baswarkaygii maxaa kaa galay. Waxyaalaha la arkay waxaa ka mid ah in qof ninkeedii ay kamera ka duubayso oo hadhowna bini'aadamka loo soo bandhigaya bulshada. Nin baa lagu yiri oo tiimka asxaabta ka mid ah xaaskiisa, war ninkaa waa fiican yahay oo reer kale kulama qabo. Marka wuu ila qabaayay gabadhaas madow habeen maalin ag fadhiya laptopkii ka wada. Waxyaalaha ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa inaad aragteen qof leh xaaskiga ii qabaynaysa ama ii maarayso in dadka loo soo bandhigay. Waxyaalaha noocaasi waa waxyaalaha bulshada dhibaatada ku hayo, keenayana inay bulshada burburto. Qof xaaskiisa hadday u qabayso iyo haddii kaleba waa arrimo u gaar ah oo qolkooda iyo gurigooda loogu talagalay. Marka waxyaalaha inxiraafka quluqiga ay nagu hayaan social media ayaa ka mid ah. waxaa ka mid ah waxyaalaha la yidhaahdo taqyiir nidaam alxayaad, sida uu u doorsoomay habnololeedka. Mid walba arrimahan ka mid a keligeeda ciwaan noqon karta, laakiin waa inta tilmaamaya. Maanta waxaan ka qaadanaa sidee aan u noolaanaynaa social media ha laga xukuma. Waxaa laga yaabaa xaflad aroos ha la dhiga, haddii la yidhaahdo xafladii arooska sidii dhaqanka soomaalidu ahaan jiray ee shareecadu waafaqsanaa si aan ahayn ayaa loo maamulaya. Waxaa arkaysaa oday waayeel ah oo gabar yar laleeyahay dadka hortoodi ku dhunko oo isku dhegan oo waayeel ah, hadduu gabar yar hel iska qarsado dadka hortoodi waa laleeyahay niman dhalinyaro oo saaxiibada ay ka raali ahaadaan kaamirooyin wato ayaa hagaya arooskii oo dhan. Baryahana buwaaq cusub oo la saxiixa ayaa soo baxday, ma intii meesha ka soo qaybgashay miyaa ma garanayo. Waxaa ka mid ah social media dhibaatada ay ku hayaan qoys wada degan oo kala degan. Maxaa loo jeedaa? Nin walba mobile wataa aad u weyn. Waagii hore mobiladan tirada badan ma jirin, TV-ga timeka waa loo qaybin jiray. Odayga siyaasaddu jecel yahay ama hal xabar raadiya guriga yaallo BBC-da markay soo gashin u dhegaysto rabaa. Qoyskan laakiin barnaamijyada dhallinyarada sportiska u halu majar iyo musalsalaadka hadda, laakiin nin walba kiisu haystaa. Waxaa laga yaabaa dad wada joogo oo kala joogan war isu haynin. Dhibaatooyinka ee nagu hayso ayay ka mid ah nin baa lagu yiri oo tiimka asxaabta ka mid ah xaaskiisa, war ninkaa waa fiican yahay oo reer kale kulama qabo. Marka wuu ila qabaayay gabadhaas madow habeen maalin ag fadhiya laptopkii ka wada, marka laptopkii uu kaga mashquulsan yahay habeen iyo maalin. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah inuu keenay khilaafaad usari arrimo badan oo waxaa la arkay laba qofood oo shaashad kamera intay iska duubaan nin xaaskiisa ku leh heblaaya waan ku furay, hadhowna barankii ahayd. Wax barankii la dhaha ma jiro, waan ku furay daatir way furantahay. Waxyaalaha la arkay waxaa ka mid ah in qof ninkeedii ay kamera ka duubayso oo hadhowna bini'aadamka loo soo bandhigaya bulshada. Ujeedka waa fahmi kartaa mentally qofka, macnaa maskax ahaan gurigiisa lama haystee, bulshadaasu u qancin lahaa ayuu wuxuu u marayaa geed gaabanay geed dheer, gurigiisu ku ciyaarayaa, reerkiisu ku ciyaarayaa. Waa dhibaatooyinka oo nagu haya. Way mashaakilka ugu badan waxaa ka mid ah gabar yar iyo wiil markay isguursadaan oo inta badan masaajidda noolo kugu keeno, qoysaska khilaafkooda wuxuu ka bilowdaa baswarka aad soo wareejiyay Facebook iyo kii maxuu ahaa mobilka isticmaalaysa iyo baswarkaygii maxaa kaa galay. Waa mashaakilka ma haysto oo social media ama technology-da ay keentay. Markaasaa laga yaabaa arooskii cusub in la isku qabsado wuxuu isleeyahay qof kale arrimay ku shakaansataa ama isagaaba islehba iyadaa isleh ama gabdho kale shukaansataa. Marka social soo wareej baswarka ka mid. Waxyaalahaas iyo qaar badan dhalinyarta way qoslayaan, odayaashina ay fahminaan laga yaabaayo, iyo qaar kaloo badan ayaa jiro oo waqtiga gaaban darteed aan la soo sheegi karin. Waxaan rabaa marka odayaashu fahmayaan soo maaha Sheekh Shariif waa dagaalamay waa fahmaynaa buu yidhi aada u mahadsan yahay. Waxaan marka kusoo gabagabeynaya, waxaan isku waafaqsannahay in social media ay dhibaato ku hayaan qoysaska. Qaarkood waxay gaareen in qoysasku ku burburaan isku furaan. Waxaa rabaa si gaar inaan u tilmaamo aroosyada beryahan dambe waxaa la kala garan waayey ninkii gabadha inuu isaga lafihiisa u guursanayo iyo inuu dadka u guursanayo. Gabadhii iyo reerkii waxaa la soo bandhigayaa xafladii oo dadku saan u fadhiyaan baa maantana waa la sawirayaa, waa la sawirayaa gabadhii halkaa ka dhunko, halkaa fariisi istaadi kankida. Ugu dambeyn marka waxaa soo baxaysa hadhow markii guriga ay tagaan inba problem bilowdo. Problemkaas laba sabab uu leeyahay. Sababta koowaad waa guurka ilaahay ka cadooda wey qaabka wax u dhacayeen. Sababka labaadna waa maxay? Dadka meesha fadhiyo gabar loo la soo qurqurxiyey, ninkina waa la soo qurxiyey, isheena raacaya
اسلامك يوحى لك يا إن ماشاء إل عين عف أكقاته ما شاء الله ولا ما يقال مشاكل كم نوع اسلامك هذه جرى الوصول نغضة شعب عبد الحي إذا لم جو وحبذا لأن يرتي برشاد أبو قرناي وأمو بلاباي جزاكم الله خيرا وحنكسر جب جبينا ولا ليال قيس كنا إلى لنا وواجب ديني وباهي برشادنا أي قبته ومصلحة قف يقرن بوجرته قيس كأولى إلى ليه وأنا وإس إلى لنا سادر تيدو حندر دار ما يكو أساس كقيس كان إنا كدي من متكو لسان شريعة الإسلام ك داري قد يسح لأهيم إن الله مرة قولي إن الله قدقه كتاب كإلهي سبحانه وتعالى أساس ونغضة إن إيمانك أي أخلاق ده ونكسن لقد داله قيسك إيوم حوى هيريرك عبادة إلهي أؤوما إن حوى قساران وحان كلام دردار ميا ولماذا إن أي حوى قساران باهدة أما لبات تدبل شدة أي قبط قارهان لن يرد ومساجد وحلقة يابا إمام يدا يخطب هذا إن مواضيع كلاك هلان يضغط أن يرد باهي نوع سعي قبان إسكول هذا واجه هوري معلمين تمركي أحيان وذياشا وويشاق محيدين يشاق محوى هاي تروحوا معي رجلا ميت كأمرك يا حيان أرضي وناكسنا سوبي حجرتي هذا لكن أرضي معلم كيسي أو كبدي حلق سوق لافي أو مد بمل تاجر سنة أرضي وحصل بحد النحر لهين وحال الروا مركا معلمين تنسدوا ده إن أرضي ماشى لقى توجيهه إذا عدها وسائل التواصل الاجتماعي إن محو هيدك كوهجنه إن سدى أنا أكل كولا مفرا لأن يرد الله قبته إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أو حواري سوية هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو كهذا البلاجة